الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا حول كحجينك تمرية السومالي لان وسير كأرمها جدها تليا شعيدا مضى كلا قديسن سراكيش بوليسكا مرت شرف تكليها الكن شوكتا يو رلي يردن قلن شبين إيسا وحنكو سلامة يا سلامة إسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المدن المدحوين كحيقين للي يرادن ما انت هالكن كقالين شبين إيسا تردو دونا يتهيت الضباب بقول إيه صدح أي كم يهين لبية طبعا أما أفرية طبعا أسكري أو ماركتي عيدا كا أمغريشن كا عيدا كا أمغريشن كا وحكالو كل يدا كجراء بقول أسكري وعيدا كما دحتوية دا ويقول الله بلود كجراء الشيء إن شاء الله يقول لك قليل كمين دونة أيين وما أنت هل كان نقود دبال دقينا ونعم ببحنا الناسي أي شغوين كودي لوغو تلقالي أقوتان سيدير ودا أكسون نحي سيدير ودا أكسون نحي ماذا حوالي كحيقين يمضان أيال عيدا كبوليسكو مركا كوباد وحو كمد يحي عيدا مضى آرمر فورسيس كالله يراهدو إقاران كينو ليه يحي أيو كمد يحي مركا لغي يمادو يدو هدي أي وحدعان واجبات كيس أي كمد تايرو كبر بردقال لما عيدا كقارنك أما عيدا كمولتاريكا عيدا كبوليسكو وحو ليه يحي واجبات دا أقارة oo loogu tala galay iru fuliyo waajibaadada waxa kamida ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka public order ka hortaga dambiyada iyo la dagaalanka dambiyada ilaalinta xuduudaha badaha iya eri boordada ila ilaalinta ashuuraha kootara banka iyo dhaqaalaha ilaalinta deegaanka kaymaha iyo ugaadha iyo waxyaabo kale ayaa waxa kamida waajibaadada ciidanka booliisku loogu tala galay inuu xambaarto oo uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo si hadaba waajibaadka culculus ciidanka booliisku ugu guto waxa loo dhisay mudane madaxweyne ku xigeen qaybo iyo saldhigyo iyo rugo dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta ciidankeenu wuu ku xeeran yahay haday qayb tahay iyo haday saldhig tahay xuduudaha oo dhanna waxa ku xeeran rugo yar yar oo ka sii farcama si ay hawsha ugu gutaan miyiga way joogan oo xataa miyada markuu reeraha miyiga ciidanka boolisku wuu raaca oo wuu roondeeya oo wuu la hawlgala oo markuu dambi dhexdooda ka dhacana meela ay saldhigyadu ka fogiin wuu ka shaqeeyaa waxbu ka qabta magaalooyinka way ka buuxaan sidaynu wada ogsoonahay waxay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasheena kala gedisay wasaaradda maaliyadda waxa la shaqeeyaa ciidan dhan oo la yiraahdo ilaalinta cashuuraha wasaaradda gaadiidka waxa la shaqeeyaa ciidan dhan oo la yiraahdo ilaalinta wadooyinka ama traffic wasaaradda deegaanka waxa la shaqeeyaa ciidan dhan oo loo yaqaan forestry oo wixii hawla ee hawsha ku saabsan oo dhan qabta dawladaha hoose oo gabigoodu fulina waxa la shaqeeyaa ciidan u gaar ah oo booliska oo la yiraahdo ciidanka dawladaha hoose wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo maxkamadaha ciidamada sida shay u gutaan shaqooyinka ay wadankeena u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxa la shaqeeyaa ciidan booliska qodobka ugu kamida qodobka oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo kaliya haddaan isla wax ka yara sheeg wuxuu boolisku qabtaa uu taagan yahay dil kasta oo dhaca isaga gacanta ku soo dhiga kii dilay
kufsiga isaga gacanta ku soo dhiga kuwii wax kufsaday daraagada iyagaa la dagaalama oo tirtira burcadda iyo maaragtay waxyaalaha tuugta iyagaa la dagaalama terorismka dembiyadan crimeka la yidhaahayo dhan iyagaa la dagaalama lacagta madow ay la dagaalamaan maaragtay money laundering-ga wax alla waxaa xuduudaha oo dhan kootara inaga soo gelaya hadday bad tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday beri tahay iyagaa la dagaalama sidaa daraaddeed waxay mudane madaxweyne ka mid yihiin ciidankani oo difcadii 1933-da intii waddanka aynu la soo noqonay gobonimadeenna oo maalinba ciidankeenna booliisku si hawsha ballaadhan u guto maalinba la update gareynayay reform weyn oon isleyna ciidanka isbeddel ha lagu sameeyo hadday tahay xagga saraakiisha dhallinyarada ah iyo hadday tahay xagga ciidanka dhallinyarada ah oo bilaabalwada labaduba bilaabalwad yihiin iyo hadday tahay xagga aqoonta iyo shuruucda baristooda reform aanu isleynahay oo baarista u badan aanu isleynahay isbeddel ciidanka booliisku halaba kacleeyo oo maaragtay aqoontana kor ha u kacdo dhallinyaro saraakiilna ha soo baxaan dhallinyaro maaragtay yaryar oo askarina ha soo baxaan waajibaadka weyn say u gutaan ayay 600 ka mid yihiin saddexdii bilood ee u dambeysay waxa ciidanka booliiska meel kastay joogaan madax looga dhigay oo ku xigeenna saldhigyo looga dhigay 64 inan oo dhalinyara oo laba xidiglayaala oo shaqadii qaranka intii ciidamada dooratay annaga nagaga soo hagaagay haddaanu booliiska nahay ayaa mudane madaxweyne ku xigeen 4 bilood oo booliisina sanadna markii hore ciidan ahaan soo bartay saraakiil ahaan annaguna 4 bilood oo booliisina kulliyadayada Hargeysa aanu ku baray ayaa 4 bilood ee iminka u dambeeyay ciidamada meel kastoo la arko madax ka ah oo ay macnaheedu tahay inay ciidanka boolisku maadaama raggii hore xigmadaha ka buuxday gaboobayaan in si ula jaanqaado dembiyadan casriga iyo aqoontan iyo digitalkan inay dhallinyaro aqoon leh oo saraakiil ay u soo baxday ciidanka booliska 700 halkan fadhiya mudane madaxweyne ku xigeen tirada may sheegin markii hore raggii hore balwad male markii la soo qoriyay shardiga koowaad wuxuu ahaa inaanay balwad qaad iyo sigaar iyo qurun kale midna aanay aqoonin inay somalilandar yihiin inay dhallinyaro yihiin inay waxna qori karaan dugsi ugu yaraan dugsi sare ay ka baxaan wax qarsado uun mooyaane inkastoo debelaayo lagu falay qaadku waddankeenna yahay laakiin guud ahaan ragga halkaa fadhiya balwad male balwad male waa rag nadiifa oo dhallinyaro ah oo madaxdoodu iyo macallimiintoodu ay sheegeen inay rag difcaddii ugu wanaagsanay tahay waxay igu celceliyeen ay inoo sheegeen haddaanu madaxda sare booliska nahay difcaddii ugu wanaagsanayd ugu maaragtay ugu dhallinyaraysnayd balwadda aan lahayn ugu aqoonta badnayd ugu kartida badnayd inay yihiin waxaan doonaynaa haddii alla yidhaahdo marka saraakiil yar oo bilaabalwado aqoon li soo baxdo kuwa hor iyo qaar dambeba waxaa noo qorshaysan imika kulliyadda Hargeysa inay 60 galaan saraakiila oo ragga xidigaha leh saraakiisha hoose kabtan ilaa xidig leh ee ciidanka booliska ka mid ah ee hore aqoonyahanka u ahaa darajadan la siiyey waaye araggana ah laakiin aqoon ciidan oon kulliyad ciidan soo marin inay wayeer ka soo baxaan kulliyadda oo sanadada soo socda dhow ciidanku markuu helo dhallinyaro aqoon leh oo bilaabalwada oo adduunyadan maanta the well of the computerkana la jaanqaada iyo dhallinyaro askara oo iyaguna aan balwad lahayn waxaan madaxweyne ku xigeen iyo mudanayaal waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay wax ka bedeli doonaan akhlaaqda iyo itiga iyo dhaqanka guud ee booliska iyo xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo booliska inay wax weyn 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 ka bedeli doonaan baan aaminsan markii imika sanadkan u dambeeyey tababar badan oo aqoonta la bixiyey dhallinyaro kal hore intan lagu kala 600 halkan ka soo baxay iyo ciidamada ay ka qayb noqdeen waxa dadaal badanna la sameeyey wacyigelin badanna la sameeyey soo jeed badan iyo dadaal badanna la sameeyey dadweynihii iyo booliskiina aad iyo aad isugu soo dhawaadeen oo aanu sameynay wax la yiraahdo community policing oo xataa xaafadaha dadka aqoonta leh iyo booliskii saldhigyadii la isku xiray waxa hoos u dhacay
dambiyadii organized crime ka aha iyo dambiyadii abaabula ayaa hoos u dhacay kufsigii baa hoos u dhacay een drugskii baa inkastay badan yihiin haddana la dagaalamaya waxa automatically tirtirmay oo meeshaba ka baxay kooxihii magacyada aynu u bixinay ee aynu khaati ka joogi jiray dhibka badnaa ee waalidku aanu seexan jirin ee wadnihiisu aanu garaan jirin ee magaalooyinkeenu dhan ka abaabula iyo burcadii tuugtii harka dumarkeenu aanay suuqa tagi kari jirin ee taagnaan jiray ayaa automatically fadliga Ilaahay iyo dadaalka dhalinyarada iyo ragga booliska madaxda Majaba sameeyeen ayaa Ilaahay meesha ka saaro tirtirmay oo hoos u dhacay. Waxaan ugu dambeyn la dardaarmayaa dhalinyaradan maanta joogta, waxaanu leenahay kasoo waxa ka soo baxdeen shacabi weynaheennii guryaheennii ayaa ka soo baxdeen, waxaa u soo baxdeen ciidan lix biloodoo tababara laydin soo geliyey, waxaa barateen taliyihii kulliyadda sheegay, aqoon weyn baa qaadateen, waa laydin leeliyey, waa laydin dhisay, waa laydin diyaariyey, rag baa laydin ka dhigay. Maanta nin wal oo inaga midi innaga waxa weeyaan keligiibu qarankeennii wakiil ka yahay. Calaamada halkaa aad ku sidata kalarka ee isteelada calankii qaranka Soomaaliland baa ku yaala, keligaabaa lagu aaminay, calankaasaad sidataa, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Waxaa lagaa doonayaa daacadnimo, baa lagaa doonayaa karti, baa lagaa doonayaa askarinimo, baa lagaa doonayaa askarinimo. Waad ka baxday meesha maaragtay askari baad maanta tahay, waxaa lagaa doonayaa inaad weliga waxaad halkaa ka baratay ku shaqeyso adigoo shuruucdii lagu baray waafajinaya, adigoo shuruucdii dalkeenna u taalay waafajinaya. Waxaan doonayaa madaxda iga sareysaana doonaysa, qarankeennuna idinka doonayaa in aynu noqono kuwii dalkeenna iyo dadkeenna ay ku nastaan oo waxa shaqooyinkeenna aynu u xil saarannahay ka adkaada oo Ilaahay idankii isbeddel weyn iyo reform weynna maaragtay dalka iyo dadka ku sameeya. Itiga guud iyo akhlaaqda guud ee booliska, boolisku waa adeegi, waa adeegaha dadka, adeegaha bulshadeennahay, lama midnihin militariga iyo ciidamada kale. Waxaana wax dadka ku dhex jira dembigii oo dhan gacanta ku dhigaya. Qodobka ugu weyn waxa weeye inaynu wanaajino akhlaaqda iyo xidhiidhka inaga dhexeeya dadkeenna iyo shacabigeenna. Lama hay doonan ha kala lahaadaan inaynu noqono hayin dulqaata, inaynu samirro hadday lacagtu kugu yaraatana inaad samirtid. Ragga halka wada taagtaagan macallinkiina dhika imika aluulaa ku leedira kabtanka, aniga macallinkayga buu ahaa, awaare macallinkayga buu ahaa sideed dhowr isdeetaraadkii, maantana isaga iga da'yar konton sano ayuu soo taagay. Waxaa la doonayaa ninku inuu samro dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo kartidiisii iyo dadaalkiisii iyo naftiisii markuu dalkiisa geliyey. Deris baa noo reerkiisana waan aqaana, ayuu Ilaahay ubadkiisiina u barakeeyey, isagiina cimrigii Ilaahay u barakeeyey. Waa kaa ordayay idinka dheereynaya idinka. Waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel weyn dalkeenna ku samayno. Maaha ciyaar ciyaar, waxaa laydiin tababaray ee la idiin doortay ciyaar maaha. Waa inaad yoolka meelfa ku xidhataa, waa inaad wax noqoto ku fikirtaa, dalkana inaad wax ka dhigto waa inaad ku fikirtaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaynu u taagnaanaynaa kelmadihii uu sheegay taliyaha dugsigu, diyaar baynu ahaanaynaa, wadaniyadna waa laynaga helaa. Haddii qofka wadaniyad laga waayo oo qofka kalsooni aamin laga waayo oo daacadnimo laga waayo, qofka wixiisu way dalooshabayaan. Waynu dadaalaynaa insha allah Ilaahay idankii. Waxaana rajaynayaa kuwa dadaala ee dalkeenna iyo dadkeenna wax weyn ka bedela, ee xidhiidhka dadweynaha iyo booliska wax weyn ka bedela, ee in maaragtay tirtira wixii xun oo dhan wax ka tirtira inaan noqotaan. Ugu dambeyn mudane madaxweyne ku xigeen, waxaan doonayaa ciidankan iyo ciidankeennu maanta inuu ku dhowdhow yahay. Waxaa dhici jirtay marar badan ciidamadeennu way iscaawiyaan, way isbataareeyaan. Ciidanka militarigu especially gobollada bariga shaqo badan oo ciidanka booliisku leeyahay ayuu ka qabtaa. Waxaanu rajaynaynaa inuu aaminsanaysaan marar horena u sheegay inuu ciidanka booliisku shaqadiisa insha allahu ku filan doono. Waxaa kaloonu ku talagelaynaa ragga feerfeeranaya ee anigoo koobid 22 jira halkaa madaxweyne ku xigeenku salaanta ku qaadanaya imika dhinacaa bidixdeega xigta 22 jira anigoo ah 1988 xeradan maalintii la jabiyey ciidankaasan ka mid ah maxamed cali ilaahay uu naxariistay, halkaasaana lagu fayliyey garoonka. Raggii maalintaa ka eryayna halka way wada fadhiyaan imika, oo halkan bay wada fadhiyaan.
رجع إيه مكرر قف قفته هي كل بعلن كيرة بدو إسلام أو سوري بمرك قوستين عيدا ما كوري قار كون أكسب وان رديسي وارد لسين معنوه نما هاي له حبرها هون إلى علينا يعني فرن تناوي كت قال مي دورانو عدو كستو حسكو ديانا طلابة أذك بيك قاعد دورانو وارك قاعد كان دوران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.